halkan wasaaradda cusub ee arrimaha gudaha lagu rogayaa qalabkii diiwaangelinta muwaadinka oo sidii aan hore u sheegnay runtii hawl badan iyo dadaal badan oo loo galay soo dhammaaday halkanaana lagu xirxirayaa lagu muxuu ahaaye la isku rakibayaa dabeedna waxaa la geynayaa wiigan haddii la yidhaahdo goobihii loogu talagalay dhammaan waddanka Soomaaliland meel kasta oo ay tahay oo laga bilaabayo haddii la yidhaahdo diiwaangelintii muwaadinka arrinta diiwaangelintu waxa weeye waxaynu ognahay inaynu ka goonay dalkii Soomaaliya la odhan jiray diiwaangelinta ama ID card-ku wuxuu caddaynayaa nationality-ga qofka sitaa uu leeyahay waxaynu hore dee ka mid ahayn Soomaaliya iminkana waxaynu la soo noqonay xorriyaddeennii waxaynu la baxnay magaceennii hore ee Soomaaliland taysarooyinka waxaa ku qormaya magaca Soomaaliland baa ku qormaya oo micnaheedu yahay inaynu innaga iyo Soomaaliya laba dowladood oo walaalaho kala gaara nationality-ga inaynu nahay faa'iidada horeysa uu leeyahay ID card-ku waa taa talabaad waxa weeye dhinaca nabadgelyada oo runtii iminka wixii ka dambeeya ee qofku uu noqon doono in la weydiiyo magaciisa maaha iyo sawirkiisa ama maaha qofnimadiisa kaadhka uu sitaa waxa uu yahay oo qofku inuu Soomaaliland dhiiyo in kale ay muxuu ahay ciidamada nabadgelyadu ay baadhi doonaan oo la ogaan doono qofkii aan kaadhkaasina uu noqonayo qof foreign oo aan dalka ahayn waayo waxa lagu garanayaa waa kaadhka ilaa uu kaadhka qaatana ilaa dadka waynu soo wada eegnahay maaha hebel baan hooyina heblayay dhashay miyaanid garanay socon maysa dambe waxa soconaysa kaadhkaagi mee taasina waa talabaada waa xagga amniga iyo muxuu ahay nabadgelyada dalka ta saddexaadna waxa weeyaan waxaynu ognahay wixii ka dambeeya xawaaladaha iyo meelaha muxuu ahay laga qaato lacagaha iyo baananka international waxa lagu xiray qof aan taysara qaadanin aan taysara sidanin inaanu lacag ka qaadan karin baananka iyo xawaaladaha dhiganna karin waxa kale oo iminka la muxuu ahay la wadaa oo sharciyadeedii la wadaa oo iminka marka kaadhka la qaato la isweydiin doonaa qofku xataa inaan hudheelada geli karin ilaa uu kaadh aqoonsi ay yeesho waxaa iman doontay inaanu dhakhtarka tegi karin waxaa iman doontay inaanu shaqooyinka kale bulshadu ay xaqa ugu leedahay hay-adaha dowladda inaanu heli karin ilaa la aqoonsado ama qof waynu foreign ahaada qof ajnabi ah ama waynu Soomaalilander ahaada labadaasaa la kala saarayaa marka qofkii Soomaalilander waynu haystaa hebel baan hay socon mayso ina heblayaan hayna socon mayso waxa soconaya kaadhkayga waa kan marka ta saddex ta afraad iyana uu faa'iido leeyahay waxa weeye si aynu u helo doorashooyin cadaalad ah oo qofku uu kaadh keliya iyo muxuu ahaayey uu far keliya dhiibto mar keliya oo aanu ku noqnoqon bay dawo ka tahay waxay dawo ka tahay inaan nin kasta oo muxuu ahaayey iska yimaada kaalmaha foodka lagu qaadayo aanu iska imanin ee Soomaalilandir ku keliya xaq u leh inuu dalka ka footeeyo dadka ajnabiga xaq uma laha inay footeeyaan marka xaqa muwaadinka si loo sugo ayaynu u sameynay kaadhkan isla markaana floorkii iyo ku noqnoqoshadii iyo qofku inuu dhowr kaadh yeeshay midnaba aanay u suuragelin ee qofku uu leeyahay one foot taasuu damin ka yahay wuxuu sahlayaa in si muxuu ahay marka la sameynayo diiwaangelinta cod bixiyayaasha inuu qofku marka uu soo taago kuyuuga lagu bixinayo kaadhka doorashooyinka inuu isagoo farta ku haya ama gacanta ku haya kaadhkiisa uu soo galo dabeedna si sahlan loogu diiwaangeliyo muxuu ahaaye kaadhka inuu qaato diiwaangelinta oo isagoo hal mar shaqaynaya laakiin kan weligii iyo habeen iyo maalinaad jeeb ku haysata weeye haddii kale waxaa shaki gelaya dhalashada sida caalamka waa ku aragteen ciidamada amniga ama booliiska ama ciidamada kale markay ku joojiyaan waxaa lagu weydiin dana horeysa kaadhkaagi mee xaggeed ka timi iyo kumaad ahayd lagu weydiin maayo marka sidaa ogeed waxaan dadweynaha ugu baaqayaa dhowaan markay iminka la bilaabay alaabta qalabka la geeyay gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka inay dadku si u soo yaacaan usoo degdegaan sidaa isu diiwaangeli lahaayeen waayo doorashona geli kari maayo wax kale la qabsan kari maayo haddana qofka kale waana xuquuq qofka muwaadinka reer Soomaaliland leeyahay inuu doorto
cidda uu xukunka u dhiibinayay cidda uu doonayay inay u shaqeyso isaga xaq u leh oo nidaamkaas aynu qaadanay marka si aanay taas uga lumin waa inuu kaar haystaa haddaanu kaar haysana waxba dooran kari maayo lana dooran maayo isla markaa waxa dhowaan la bilaabi doonaa iyana kaarkii in la qaato voterka ama kii doorashada lagu gelayay oo runtii ay muxuu ahaayey qolooyinka komishinka doorashooyinka iyaguna ay gacanta dhowaan ku hayaan ay bilaabi doonaan taana aanu si wada jir uga wada shaqayn doono tanna si aanu transparent u noqono wixii la wada waxaanu ku casuumi doonaa axsaabta mucaaridka waxaanu ku casuumi doonaa komishinka waxaanu ku casuumi doonaa civil society-ga waxaanu ku casuumi doonaa hay-adaha kala duwan ee qaranka si marka la sameynayo diiwaangelinta muwaadinka lafteeda goob joog looga wada ahaado oo cid walba iyadoo miiska la wada fadhiya ay ka dhiragto sida qofkaa loo diiwaangelinayo qalab kale waa qalab casri ah waxaa loogu talagalay inuu kala reebo qofka is yidhaahda mar dambe ku noqo qawaaniinna waanu ka soo saareynaa qofka dembi lagu qaadi doono haddii lagu qabto isagoo mar labaad isdiiwaangelinaya markiibana waa la soo saarayaa qalabkan saddex shay oo qofka lagu garanayaa buu leeyahay mar indhahaagan madmadow ee buluugga iyo isugu jira madowga ee qof waliba ilaahay wuxuu siiyey indho gaara wiilka aynu arkaynaa makhluuqaadka dunida ku nool qof qof la wiil ma jiro waa qudrati jabbaar waa awoodaha ilaahay leeyahay iminku biniaadanka uu garanayo marka ishaadaasu la mide ishaadaasaa sawir laga qaadayaa haddaad mar dambe kusoo noqoto mid khaldamaysa maaho isheeda ku sheegaysa inaad shalay timid talabaad ee lagu soo saaraya waxa weeyaan finger printka ama faraha lagaa qaadayaa faraha ilaahay waa waxyaabaha iyana unique ah ee gaarka ah qof qof la faro la sumadi balaayiinka ummadee dunida ku nool ma jiro iyana taasaa lagu soo saaraya ta saddexaadna waxa weeyaan sawirka saddexdaa qayboodba wuu qaadayaa mashiinkaasu markaa sinaba u baxsan maysid haddaad laakiin madownimo isku dado sidii beriyii hore israabal mar naba darka gal waa xadhig waxa yaalaa ka digtoonaada aada iyo aada baad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wasiir dunida mucaaradka waxay aada uga qayliyeen waxaanu dhahdaa diiwaangelinta muwaadiniinta oo ay yidhaahdeen waxa ay qayb ka noqonaysaa in dib u dhac ku yimaado doorashooyinka arintaas iminka waxaad carab ku dhufatay in diiwaangelintani ay sahlaysa maxaan ku dhahdaa hawsha diiwaangelinta registrationvoterism sidee isu dabaqayaan maxaan ku dhahdaa ama arintaa ama eedeymaha mucaaridka oo aada u soo noqnooday maxaad kaga jawaabaysaa horta waxaan jeclay shakiga inaan ka saaro cid dhegta u saartay mooy horta cid baa nimanka mucaaridka dhegta wax u saartay laakiin waa khalad waxa dhegta loo saaray anaa dhegta kale u saari doona wixii saxa hadee la yidhahda wasiir arrintii golayaasha deegaanka ee aada fasaxday waxbaa ka soo noqday maanta deegaan ka hadli mayna waxaanu ka hadlaynaa wasiir labada diiwaangelinoo teebaa soo horeynaya matamadaniga ah mise ta horta runtii waxaanu jeclayn markii hore inay labadu meel soo wada fadhiistaan oo aanu mar wada bilowno markaanu id-ga qofka siino iyaguna ay siiyaan voterka ka lagu gelayo laakiin nasiib darro waxa dhacday labada iyaduba international communitygana wax ka sugaynay annaga iyo qolada neg iyo mucaaridkuba iyo muxaafidba international communitygii dib bay uga dhacday lacagtii marka annaga waxaanu aragnoo sharcigu yahay lix bilood ka hor waqtiga doorashada inay la dhammaystiro id cardka iyo voterka labadaba marka annagu maadaama dee mas-uuliyaddii qarankaanu hayno khaasaan wasaaradeeduna ay qaranka u xisaabantay inay arrimaha dhammayso waxaanu aragnay haddii aanu iska fadhioonu sugno lacagta ee laga soo ururin doono kaniisadaha yurub inay waqtigii doorashada aynu gelayno oo aynu ku simbirraxanayno dabeedna waxaan ku yihi masaajidadeena iyo dadkeena aan ka guranno annagu markaa waxaan u kala duwanna iyana weli lacagtii bay sugayaan qoladii diiwaangeli muxuu ahaaye commissionkii annaga wasaar ahaanna waanu isku tashanay marka markii hore waxaa inaan mar wada qabano lakiin wii lacagtii ma hayaan annana si aanaan waqtigii u gelin doorashada oo aanay diiwaangelintu sabab ugu noqon inay dib doorashada u dhacdo baanu wax iyaga iminka bilownay hadday intaana soo gaadhana welcome haddayna soo gaadhi waan annaga wixiiba u diyaarinay
أي قبسنا يعني مركها واحد سريح يا ما واحد صفرين يو. إنت صورين سميع معناه ينقرين. ته. تجين سجى إيه مدنيك. ده مك ده هاي وابن ووين نلا وين نلا قاعدنا لها يعني. متشيران العكسي ما هي قلب كير ما هي. مركز صبرك أنت هور بلامش. ده هدان السجنو هدول نون نقول ما يصير justification. إما قالوا نسوق بيليه. أنا ده واحد نقول وياي شرقي السودان وكوريا لح بلاط كور وين ودم ينا وقت كدور شذا مركا هدان وكوزون لح دي بلاط سلق الله ده يهدون اللي مركا مسؤول ده ده مش كبح ذي مركا واحد ويا أنا واحد نودنا كي أي ديجا يسقى عنو سمينا ينا مركا عنو مركا دم ينا هدي إنت أنا سوق قالوا وياي كاي يقوم بي هو أيقو قفول وأو أي ديجا هيسو سمينا لا درك إلا قرن أيو أي أيقو أي فضينا يا ها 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 وين اللي قرب قليه هدول السوق قالوا وين تنا الله لما يتكلم مرك يتم عدوا مر الله مرك يتم عدوا دي أربعة وين لو وضع تكلف ودرك وسيرة دي ودلرنتي ادي ادي نسودو نهدو اين نسكاكا شنو حق النبت جليدا يهرو مركا يبع مشتري سيدا اوجد مركز توا حملان هاي ان معاكولا متشوك تا يمروا بهدي وحتران نوان كوضا هذا لا مركا حدودها لوي ديري نجي صومالي لاندي توبيو دحايسا مركا هادي شير ان بريوري كليبان ayaan u update gareyna hawlahayaga marka waxay ka mid ahayd hawlihii aan awalba u tagi jirnay iyo sidii loo adkeyn lahaa amniga xuduudaha u dhaxay Ethiopia Soomaaliland aan saacad rusir aan waxa hadalba maamaha soo noqday sheegaya in wufigaadii midkii hadii maad dibadda Ethiopia dawladda Ethiopia ku qanacsan in ciidamada Soomaaliland ay kooxda khaatmo kula dagaalamaan gudaha Ethiopia arinta maxaad koogtay ay dawladdu dhuxuudooda isma dhaafaan muxuu hayaa way is ixtiraamaan marka Ethiopia weyn u ixtiraamtaa muxuu hayaa xuduud inay ka soo talaabaan inana weynu ku ixtiraameyna laakiin hadii aad uga jeedo arinta khaatmo runtii anigu waxaan u arkaa magacaas waa magac magaalo خاتمو حنو قانا مقالا كحيو دكو تالو سومالي لاند اسلام مركانا خاتمو واما قاعدة عربيد ومركا حق عربت اللي قاقنا وحالي لهذا خاتم الخير بالي لهذا مركا لكن هذا تنك هذا الليسان مثلا علي خليفيو علي خليف وحويا سالحلي ورتو وحويا دي ودن ومقالا سومالي لاند كو تالو تلك سومالي لاند بكميتاي لكن مركا علي خليف كهدلو إن علي خليف يغير كي كل أو غير سو مال لادو هو مالها إن حمر إيو مالها كوارسة ونروح نواقعنا إن يهي نمان علو شودو شغيس تيالة وشغية بساسين المحو هاي تشوكتا أو كسوغان نيروبي إيو إي حمر ويكمت هاي دولدو كمال غاركا أما دولدو صومالي أما أمريكا صومالي حمر إن قروين كاسو هدي يشير دوني إن يوميليغان سو مال لان دباتو أنا كجلبسن هي إن خربوا هذا كده عدد سومالي لأن أما سومالي لما نقطه مركا يسقي غير كي ووارق على شو دش قصي وأديجة بساسين تا عالم كا يكو سومالي دبا هذه تردي من دبي ده لش على سومالي لأن لكن الحمد لله رب العالمين وين كقولي سني وين كقولي سن دونا لكن أنا وما أركو واحد سومالي لأن دحيله شعبك سومالي لأن وامد وح كلا قريب سمعنا معها أولاد يفول حماك كل حشرت أنا مجرتو أنا إلا مرة بمرت تلاح يا مالك استا وح أنا إيو الصبح جيه اللي بنوصل دوي مو يعني وحن مالها قار كود نيروب اللي قش شيء جيه وح نقول كنا بري جيه الله يعيد السايسة إيو خيرة دوت صار وح كلا دي دواتك اللي شرتا وهي دي أكتر تاد دي دك وح إنتها تبشوين ويشري أنا ودك قبل الله ده يدك مويه
وي شيكتان ودولد وحوو شيكتان وانا الحليان مركا وحي دان اي سومالات قوده هيدا كان حي محوها لك الاتوانا يا حقا محوها يساد برسيما اما محوها اي شغوين حدين نغطو والا قوها الله والا هقاتي اي مهر والا هقاتين دونا لكن عداود سومال لاند احتال الله يعد حقي لي كرتا من دا يعد كابور كرتا من دا مجرد.